بسم الله الرحمن الرحيم وحن ساك إير كشيغي يا أم بيسير دول تاغينا أرهمها هامها كيت كشدا الكبر برا إيا سببها كينا إيا أم با لوغا قل لي يهي إلا وريتشيو شركة بريفة دل وريتشيو انتا لن انتا شيغي رحطو وحن دولا إنا شيغو حلي جيوين عقال كوريتشي شركة دلولة شريتوتا sababahi keenay en heliga ay ciqal ku wareejiyay haama shidaalka waxa shidaalka keenay jiray shirkada bareefada iyo shakhsiyaad galacsata oo shidaalka keena oo qofba tankiis ka haysto amba shirkadiba tanki oo nin waliba tankigiisa shidaalka ku shubto haduu doolo 12 ka habeenimo oo shidaalkiisa kala baxayo waxa la jiray maareeyay dawladdu magacowday oo haama kaydka shidaalka barbar maamul jiray balse ma jirin awood dawladeed oo protocol le oo uu ku maamuli karo haamaha shidaalka iyo cid uu shidaalku ugu jiro inuu nidaamka sax ah ku maamulo maareeyahaasi awood uma heli kar jirin waayo xilliga dawladda awood badan lahayn waxa kale oo jirtay shakhsiyaadkii amba shirkadihii shidaalka ku shuban jiray oo shirkadiba tanki ay iska leedahay kooda habeenimaan bal 12 ka habeenimaan amba halka cad ay shidaalkeeda kala baxdo lay qolalo qolo kula shuraaka hayn tanki lefteeda raggii ugu tunka waaweyna xilliga ee haamaha haystay iyo madaxweyne ciqaal ba xagga siyaasadda lefteeda iskaga hor yimid kolaad iskaga hor yimaadeen waliba niman reer saaxila oo kuwa nimika lagu wareejinayo la sheegayeen ay ka mid yihiin inay halisteeda leedahay buu ogaad waxa kaloo jiray ganacsatadaasi ayagaa shidaalka keenay markay doonaan la baxay cid kaloo keenaysa shidaal lama jirin dabal shidaalka inta maanta dee ka dhameeyaan hadduu doono laba bilood ba shidaal wadanka ma imaano khatar buu wadanka ku sugnaa sababta keentay dabeed inuu ka wareejiyo gacal cid kale ku wareejiyo oo nidaam u samaysa oo ta kale uga dan lahaa isagu markaa waxaanu ka qaban karaynoo galacsatada maamuli karo oo kayd sidaal oo 10,000 oo mitirtan oo kayd mar walba inuu yaallo oo dalku sidaal aanu ku dhici karin mar walba ayaa waxa weeye ayaa ku kalifay xilligii xukuumadani timi madaxweyne siilaayo waxa laga wareejiyay total shaqadii waxa la wareegtay shaqadii xukuumadda xukuumaddu markii ay la wareegtay runtii total waxay keentay haamihii nidaam iyo instruction maamul haamihii wax waliba galayeen gaari aan naafta ahayn inaanu gelin dadka banaanka ay ka joogaan shidaalka inay kaantaroolaan kaydkaasi inuu mar walba ku jiro cid walba inay oranaysay markuu shidaalku dhowdhowyo waa inaad talabtaad keentaa shidaalkaagii inta markab ka soo raran ee soo socda ee shirkadaha u imanaya iyo shidaalka yaalla markaa way isku balance gareen jireen si aanu dalka shidaalku uga wada bixin oo ahaani garacsatadu aanay xor u ahayn inay maalin ka wada saaraan shidaalkaba oo daba laba wiigo shidaal laali dalka ay ka dhacdo xukuumaddu waxay ugu timi nidaamkii oo halkii yaalla ayaduna waxay martay maamulkii ay keentay nidaamkii total oo way kontrool kari jirtay shidaalkii kaydkiina wuu yaalay maalin walba waxa weeyaan markuu shidaalku yaraanayo gobolba tiri xadidan bay siin jirtay intaasaad shirkad heblaayay maanta yibinaysaa oo mitirtan baa la odhanayay inta doono maalin qura kama wada saarayn shirkadina waxa haamaha ugu jira nidaamka gacan ku haynta dowladnimadu uu leeyahay waa in la kontroolo dadka rayidkii ganacsigoodu waxa shidaal kale inoo keenaan waxaana jirta shidaal kale inoo yimaada ma jirto dal kaliya oo Soomaaliland shidaal ka soo iibsata oo inoo ogol waxa inoo yimaada waa kontraband badaha laga soo iibsada taa waxay ku sabatay kontraband kula waayo wadanka shidaal aan ba ka dhacaysa haddii aan ciid gacanta ku hayno oo iibkooda aan xataa dee la kontroolaynin marka taas laga yimaado cawaaqib xumada iyo dhibta shacabiga reer Soomaaliland oo dhan ku leedahay
oon cid khaas u ahayn waxa weeyaan gacanta dawladdu ay ka baxdo inay ganacsato khaas ah oo shirkadahaas ah ay horto koota loogu xulonay cid kale wax shidaala haamaha kaydka shidaalka berbera aanay ku soo shubi karin. Qol haddii ganacsigana wuxuu doonaha ahaadee cid gaara loo xiro oo la yidhaahdo shirkadahaasuun baa keeni karaa, dee maalinba halkay doonaan bay geynayaan oo siday doonaan bay ka yeelayaan. Kaydkii dalku helaayo xukuumadda u yaallay ma jiraayo, shidaalkii waddankee la kaantaroolaayay ma jiraayo. Halka la tiri maanta waxay naga siiyaan $1 laba bilood intaa la haysan inay $2 inaga siiyaan oo shacbiga reer Soomaaliland ka siiyaan waxba kuma aha oo sharci qabanayo lagu maamulayaa ma jiro. Dee nin waliba waa macaashtoon. Maalin bay intuu garto inuu macaashku maanta uu ku helaayo ayuu kaasina berina $2 buu litri kaasina ayaa maalinta dambe sidaal kusoo iibaadana litri $1 iyo bal hadduu doono. Horta cawaaqib xumada koowaad ay leedahay waxa weeye shacbiga reer Soomaaliland oo dhan bay u leedahay, waxay u leedahay inay siday doonaan ugu takrifalaan, waxay u leedahay ayaga mooye cid kale inaanay wax ka jaban iyo wax ka kala toola aanay kaylo koota looga dhigo. Waxay u leedahay cawaaqib xumo xukuumadda talada haysa lafteeda cawaaqib xumo u leedahayo. Maanta haddii waddanka dagaal ku yimaado amba hawli ku timaado ma garanayaa waxa u yaallo oo wixii gacantooda way ka baxeen. Shirkadaha lagu wareejinayo in leeyihiin waanu ku wareejinaynaa, ayagaa hantiilayaalka, ayagaa maamulka, ayagaa management garanayo wixii waxay ka ogyihiin ma jirto. Dabadeedna bankaroobun markuu dhacaan waa khatar. Cid fikirayso caqli lehi oo xukul haysa arrin ay qaadan karayso ma ahayn aniga siday ila tahay arrintaasi. Intaa lan horta gaalin waxaa jirta oo kale maamul xumad waxyaabahay keentay. Iminka waxaa jira haamaha shidaalka ilaa gaadiidkii laga keenay, ilaa gaadiidkii lagala wareegay shirkadii Total. Shanta sane ay xukuumaddu haysay gaadiidkii iibsato. Qoladiina saxaafaddu haddaad tagtaan oo soo aragtaan waa arkaysaan, waa gaadiid tiro badan. Gaadi qudhaho GT number ku yaalla kuma jiro, waa wada S number. Dee marka la wareejinayo ma shaqaalaha iska kala kaxaysan, ma cid kala qaadanaysa, ma iyagu shirkadaha iyagana laga iibinayaa, ma inaanu system dowladeed oo sixi meesha ka jirin baad horta garanaysa. Shirkadaha wax laga iibiyey, horta shirkad walba $1 million baa laga shubay. Waxaan aaminsanahay niman khamaaray oo badmadow waxoodii horta ku shubaya inay yihiin shacbiga reer Soomaaliland iyo shacbiga reer Berbera gaar ahaan khaasatan intuna arrintaa waa diidan yihiin, waa ka kacsan yihiin. Maqaaxida iyo dukaanka 4 qof ee meel taagani arrintaasay ka wada hadlayaan maanta iyo shalay. Wixii ka horreeyay bulshada reer Berbera la mid maaha iyo bulshada saaxil, kacdoon baa ka iman doona, dhib baa ka soo socota haddii aanay xukuumaddu arrintaa iska taagin. Waxaan ugu baaq lahaa ganacsadada reer Soomaaliland ee lagu wareejinayo ee waliba odayaal reer saaxili oo tumburani ay hor socdaan, waxaan oran lahaa hantidiinna khamaarka ku gelinay ka daaye bulshadana culoobina. Sababtu tahay bulshadu halkay maanta maraysa halis waxay u yihiin dowladda maaha in shirkadaha lagu wareejinayo xafiisyadooda, in xafiisyadooda la waxleeyo, ayaga xafiisyadooda in loogu tago oo shicib gaduudsani iyo gaadiid xafiisyadooda galaan. Waxaan oran lahaa war maanta dhowdiina lacagtii laydinka qaaday xukuumaddan maanta talada haysa weydiisto faraa kala baxo sidii horeba shidaalka ugu keeni jirteen, haamahan ugu shuban jirteen, ugu shubta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.